waxaan kuu sheegayaa sanduuqaasi ma aha markaan xaqiiqada kuu sheegay sanduuq shaqeeya, waa sanduuq ujeedooyinkiisii laga lumiyey. Markaa sanduuqaasi waa sanduuq failed ah, sidii mashaariicdii la odhan jiray un way failgaroobeen biyaha xubba weyne sidii u kaloon buu failgaroobay mashruucaas. Wagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa ku sugan xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Cuud Mubaarak Axmed Maxamed. Marig soo dhagow, waxaa jiray sanduuqa horumarinta dhallinyarada Soomaaliland oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aasaasay 2018-kii, islamarkaana la sheegay markaana madaxweynuhu ku dhawaaqay in lagu shubayo qaaran lacageed oo lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliland. Dhowaan dekretooyinkii dibe madaxweynuhu magacaabay waxaa ku jiray agaasimaha sanduuqa dhallinyarada horumarinta. Raidinka sanduuqa iyo waxa kala socotaan iyo magacaabista madaxweynuhu sameeyey iyo arrimahaas aad aragta ka xisbi ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin CPA. Ibraahim arrinkaa ka dhallinyar ahaan waanu ka tashanaynay, waxna waan iska weydiinaynay oo kulan baanu ka yeelanay. Runtii waxaan kuu sheegayaa sanduuqaasi ma aha markaan xaqiiqada kuu sheegay sanduuq shaqeeya, waa sanduuq waxa weeyaan ujeedooyinkiisii laga lumiyey. Ujeeddadu waxay ahayd in dhallinyarta lagu horumariyo, in wax lagu qabto, in shaqo abuur lagu sameeyo, in taageero iyo tusaalaba dhallinyarta lala berber taagnaado. Berigii lagu dhawaaqayna runtii dee waad ogeydeysan usoo dhaweynay. Runtii dhallinyarada waxuu noqotay diidiilo wanaagsan iyo farxad, laakiin tii waxba ka dambeeyey. Sanduuqa ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa maalinka maalin la lacag baa la yidhahda oo lagu shubay, wax ka soo baxaana ma jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba mid umay noqonaysa: in dhaqaalaha magaca dhallinyarta lagu lunsado oo si leexsan loo isticmaalo, iyo in dee xaqiiqo ka jirtaaba aanay jirin oo uu magacuun runtii ahaa. Dalkeennana arrimahaasi way ku fara badan yihiin. Markaa runtii ujeeddadii sanduuqan lagu talagalay iyo hamigii iyo farxaddii dhallinyartu ay ka qabeen iyo dareenkii wanaagsanaa runtii markii hore ka muujiyeen iyo maanta xaqiiqadiisu aad bay u kala duwan tahay, waa foolxumaya ceeb 4 sannadood oo xukuumaddaasi jirtay oo dhallinyarta sanduuq wax loogu taray iskataay. Dhallinyartu ayagiiba maanta dhibaato ku jira, dalkoo dhan baa crisis ku jira. Markaa maantana niyad jab ayay ku noqotay. Dhallinyar waxba shaqo abuur looma samayn, fursado kale oo la siiyey runtii ma jirto. Dowladduna waxa weeyaan dhallinyarta xil badan runtii iskamay saarin. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Intaa waxaan ku raacinayaa Ibraahimow, mas-uulka loo magacaabay sanduuqaasi, anigu waxaan isweydiinayaa muxuu ka qaban karaa waxa weeyaan intaa muddada yar ee kooban ee maalmaha ayaaman macduudaad weeye intaa hadhay waa maalmo tirsan. Maalmaha tirsan muxuu qaban karaa, muxuu soo kordhin karaa, wax laaliya wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Miyuu 4 sannadood qarashaadkii lagu shubay dhaqaalihii ku dhacay doon soo bandhigaya? Miyuu waxqabad muxuu ahaayey dhaqaalihiisi transparent u keenaya? Shuruucdii iyo nidaamkii loogu talagalay sanduuqa ee partnerska kala duwan loogu talagalay inay ka qayb qaataan waxa weeyaan miyuu ka abuurayaa oo fududeynaya? Yacnihi waxay ku tusaysaa uun dalkan in iska dabawareegaas lagu maamulayo. Markaa sanduuqaasi waa sanduuq failed ah, sidii mashaariicdii la odhan jiray un way failgaroobeen biyaha xubba weyne sidii u kaloon buu failgaroobay mashruucaas. Maanta kulan baa yeeratay idinkoo dhallinyarada xisbiga mucaaradka u cuda oo adigoo hogaaminaysay. Kulankaas maxaa kaga wada hadlaysay, mise muxuu daaranaa? Kulankani wuxuu daaranaa dardargelin buu ahaa dhallinyarta mas-uuliyiinta ee xisbiga u cid. Runtii waa dhallinyar isku xidhiidh wanaagsan leh, tii baan isugu dhiirigelinay. Xaaladda dalka ku jiraan wax iska weydiinaynay, sida xisbigayga iyo guddoomiyahayga aan runtii garab iyo taageero ugu muujin lahayn baan wax iska weydiinay. Waxaan isku wax iska weydiinay sanduuqa iyo mashaariicda faraha badan kale ee dalkan ku dhex dhintay sidii aanu roolkayga uga qaadan lahayn. Markaa runtii sanduuqaana insha allahu tacaala waxaanu ka soo saari doonaa baaq weyn baanu ka soo saari doonaa dalkana. Haddii laysla wax la isweydiin waayo oo la xisaabtami waayo oo yacnihii ay noqoto uun arrinkeennu wax aanda sharcina qaban ahayn, runna ka jirin, xaqiiqana aanay ku jirin, dee waxay arrinkeennu hadduu intaa dhaaf waayo, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna runtii ceebiyo waxay ku noqon doontaa mid aan horumar laga gaarin. Markaa sanduuqa baaq weyn baan ka soo saari doonaa insha allah. ku
kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 510 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 410 MB oo data, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data, ku shubo $10 oo hel 15 GB oo data, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 8854 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telecom. Tayawa Telecom.